aniga magacaygu waa mahad faarax, waxaan ahay gudoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta. Walaalayaal, ujeedada safarkayga haddaan idiin sheegnay waxa weeyaan, waxaa naloo sheegay inuu jiro shabeel lagu dilay buurtan Wagar dusheeda, gaar ahaan meesha loo yaqaana Qaboobe. waxaanu doonaynay dadweynaha ku dhaqan deegaankan Wagar inaanu ka tacsiidayno geerida naxdinta leh ee ku dhacday in shabeelka deegaankeena ku dhaqnaa. walaalayaal, sida ka war haysaan, shabeelku wuxuu ka mid yahay xayawaanka deegaankeena kasii dabar go'aya ee fari reerka. waxaanu ka mid yahay xayawaanka caanka ee ay ku faanto buurtan Wagar ee caanka ah ee dalxiiska loo yimaado. walaalayaal, markaa arrintaa shabeelka aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaanay. arrintaa waxaan leeyahay waa arrin naxdin badan, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay samir yeema inaga siiyo dilkaa ku dhacay xayawaankeena sharaf iyo karaamad lahaa. shabeelka lagu dilay buurta Wagar waxaa sabab u ah wasaaradda deegaanka Soomaaliland. waxay ahayd haddii uu buurta shabeel ku nool yahay, waxayd wasaaraddu inay ka war haysa ayay ahayd. waxayd wasaaraddu inay tahdo war shabeelkaa deegaankeena ku dhaqan ugu dabar go'ayaa ninku xoolo ka cuno magdhugeeda annagaa siinayna. waxayd inay yidhaahdaan deegaanka idinku dhow ee wasaaradda deegaanku joogto kaale ayay ahayd inay yidhaahdaan. walaalayaal, wasaaradda deegaanku waxa weeye arrintaa may samayn. midda kale, walaalayaal, waxaan doonaynay in wasaaradda deegaanka Soomaaliland inay caawiso in dadweynaha deegaankan ku dhaqan, gaar ahaan deegaanka xayawaanka duurjoogta ku nool yahay. iminkana wasaaradda deegaanka Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah u yimaadaan deegaankan buurta Wagar. waxaan doonaynaa inay soo baaraan shabeelkii deegaankan ku dhintay iyo shabeelada kale deegaankan ku dhaqan. markaa waxaan doonaynaa wasaaraddu dadka inay wax u sheegto oo ay ballan qaaddo xayawaankaasi waxyaabaha ay cunaan inayadu bixinayso. midda kale, waxaan doonaynaa dhirta qoyanna inaad ilaalisaan. waxaan doonaynaa xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyanbana nafta hurtaan. magacaygu waa maxamed ibraahin axmed, waxaan ahay maamulka xigeenka tuulada Gugux. waxaan halkan aad iyo aad iyo aad si tiraanyo leh aan ugu xumahay bahalkii shabeelka ahaa ee toddobaadkii dhaweyto ku dhintay Qaboobe buurta Wagar. waxaanu leenahay xayawaankaasi ha la daba qabateeyo. dadkan buuraha jooga waa dad neefkoodaasun yaqaana, ma yaqaanin xayawaan, ma yaqaanin kari waxbu taraa. walaalayaal, waxaan doonaynaa horta in wacyigelin ay naga siiso wasaaradaha dee u qaybsan doomiyaha duurjoogta. mahad faarax, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inaadar kugu mahadnaqaynaa, aad baan inaadar kugu mahadnaqaynaa, waayo ninka dalkiisa xanuun ka haya wuu imanayaa. anigoo ah Ibraahim Maxamed Xayid, gudoomiyaha deegaanka Gugux, waxaan halkan soo dhoweyn iyo salaam baan ka siinayaa waftiga ballaadhan ee noo yimi oo hoggaaminayo mahad faarax gudoomiyaha duurjoogta iyo xayawaanka, marka horena iyaga oo halkan noogu yimi iyaga oo howlahaas deegaanka wada. waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa shabeelkaas la dilay oo shabeelkaasi uu iskaga jiray buurto markii hore uu miskiin ahaayo meelihiisa iskaga gaban jiray, kadibna uu isagoo cadhaysan malaa uu laayay xoolahaas dhowr cunay, waxa weeyaan way dileen. waxa weeyaan dowladdu hadday la ilaalin weydo dadku waxba ma ilaalin karo, dad danyara qorigiibay cunayaan, geedkiibay gubayaan, dhuxul bay ka samaynayaan, xayawaankiibay laynayaan, dadku ay ku filan yihiin maaha wax yaray haystaan. waxaan leeyahay dowladdu indha dheer ha u yeelato, ha aragto wasaaradda deegaanka, buuraheeda iyo khayraadka ku duugan iyo maxaan dhahday nidaamka. halkan waxaa ku nool dad danyara oo masaakiina oo beeraleya. war waxaan leeyahay deegaanka innagaa ku nool isagu naguma noola, waa mustaqbalkeennii, waa nolosheennii, waa dhirtaa laga daayo gubniinka, war xayawaanka diliinka laga daayo. walaalays malqo, walaalays ixtiraamo.